Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada bahda aqoonyahanka kalimaha halkan waxaan rabnaa maanta inaan kaga soo gudbino stress management. Dabcan mowduucan waa mowduuc aad u muhiim ah oo dadku u baahan yihiin in ay aad markaas ula socdaan maadaama uu yahay xaalad nololeed oo jirta. Marka maanta waxaanu rabnaa inaanu dhowr qodob oo stress management ku saabsan aan isdul istaagno. Marka ugu horeysa haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe-ta iyo videoga intaba like noo saar. Aan ka gudbo stress relievers. Marka waxyaalo badan waxaa jira stress horsidiis waxa weeyaan waa xaalad buuqsanaan weeyaan. Xaalad buuqsanaan oo qofka bini'aadamka ku jirta weeyaan jirkiisa maskaxdiisa saameyn weyn ugu yeeshaa. Marka qofka stressku xaalad baa keeni karta nololeed, xaalad kale oo markaas aad u soo food saartay ama uu ka baqayo inuu saameyn waxa weeyaan saameyn weyn inay ku yeelato ama waxa weeyaan markaas arrintaas ay ku adkaato inuu xallin kari waayo. Marka stressku qaabab loo farsameeyo leeyahay. Marka ugu horeysa diinta Ilaahay baa lagu farsameeyaa, kitaabka Quraanka aad akhrisatid weeyaan. Qaabka kale farsamooyinka kalena waxaa ka mid ah cunto caafimaad qabta cun horta. Cunto caafimaad qabta marka aan leenahay waa in qofku cunto dheellitiran oo ay ka mid tahay sida matalan qudaartii, mirihii, waxyaalahaas oo kale ay leedahay iyo whole grainska oo kale mirihii iyo waxyaalihii kala duwanaa kuwa inuu ka fogaada cuntada aan caafimaadka lahayn. Cuntada caafimaadka lahayn haddii qofku uu cuno stresska uu ku badanaya. Cuntooyinka marka waxaa ka mid ah cuntooyinka kafeega cabitaanada hadda kafeega uu ku badan yahay ama alcoholka kale ama marka hadduu qofku cunto aad u badan uu cuno ama waxyaalo kale oo aan ama xitaa uu drugs u isticmaalo stress uu ku badanaya. Waxaa laga baahan yahay arrinta labaad oo kale oo qofku stress ku yareyn karo ama ku baabi'in karo waxaa ka mid ah waxaa la yiraahdaa meditation. Inuu qofku yacni fikradaha tirada badan ay ku imaanaya uu iska kala yareeyo. Waxay awood ku siinaysaa qofku inuu degganaado. Taana dabcan waxay keenaysaa qofku markuu dego inuu maskaxdiisana ay degto. Marka waxay kaa caawinaysaa xagga caafimaadkaaga guud. Marka waxyaalo badan baa qofku samayn karaa oo meditationka ah. Tusaale ahaan markaad dibadda u baxdid oo socdaal ugu baxdid ama bas aad fuushid ama waxaad sugaysid meditation baa samayn kartaa meditation. Marka qofka hadduu tusaale ahaan wixii caajiskii wixii in meelaha baadiyaha aado oo soo looga baxsado meelaha kale landscape-ka uu soo wareego socdaal socodka laftigiisa aad buu uga qayb qaataa. Waxaa kaloo ka mid ah laugh more aad u qosol saas kulli qosolka iyo shactirada waxyaalahaas waxay mid daawayaan laakiin qofku inuu bulshada macnaha dhex geli karo baa muhiim ah. Haddii qofku bulshada uu dhex galo oo uu dadka ku dhex jiro oo marka qofku yahay bulshada ku dhex jira waxay noqon kartaa markaa qof bulshada markaa ka qayb qaata. Marka qosolka badan bimacnaa waxay ka dhigan tahay physical change qofka ku keenaysa. Waxaa yara stresskiisa hoos u dhacaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalo kale oo la sameeyo hurdada. Hurdo fiican inuu helo. Mathalan dad baa habeenkii iska soo jeeda, qaar baa xilli dambe seexda. Waxyaalahaas oo dhan wax fiican maaha. Habeenkii marka waa habeen xilli seexashooyin in waqti enough sleep inaad heshid hurdo kugu filan waa laga maarmaan. Stresskana laga maarmaan u tahay. Haddaad habeenkii aad seexan oo aad qayl ku soo jeedid ama aad jaad cunaysid waxay ka dhigan tahay stress in kugu dhaco waa laga maarmaan. Sababtoo ah stress
kan laftigiisa waxaa sababa hurdo la'aanta. waxyaalaha sababay ka mid ah waxyaalaha baabi'iyana waxaa ka mid ah hurdo fiican oo aad seexatid. marka saa daraadeed qofku way fiican tahay stress ku qabo inuu seexdo, laakiin hurdadu waa waqtiga maskaxdaadu maxaa yeelay ay shaqaynayso, jidhkaaga qashin saar badan baa ka socda. marka dadka waaweyn waxay u baahan yihiin 7 ilaa 9 bay u baahan yihiin saac inay hurdaan, habeen walba 9 saac. saa daraadeed moobeelka qorraxda markay saa u dhacdo inaad meel iska dhigtid waa muhiim. moobeelkan haddaa isticmaashid oo qofku moobeelka isticmaalo waxay ka dhigan tahay xilliba uma helayba. 2 saac baa soo furta ama 1 saac baa furta moobeelka, facebookii baa gashay, waxaad daawatay video, waxaad daawatay reels kale, wax kale aad daawatay, waxa weeyaan ama post ama video editing baa samaysay, comment, reply, waqtiga oo dhan baa kaa dhacaya. xoogaa yar baa kuu soo haray 4 saac meelaha. waxaana loogu talagalay inaad seexatid 7 saac ilaa 9 saac. marka almost 2 saac iska seexo. laba faa'iido leedahay marka hurdada. horta marka ugu horreysa salaada subaxiga waa u kacaysa oo subaxi kaa tagi maayo adoo hurdada ka dhargay baa ka istaagaysa. tan labaad waxa weeyaan caafimaad baa ku jiro, stresskay kaa yaranaysa. marka qofku waa inuu waxa weeyaan waxyaalaha sababay hurdada inuu seexan kari waayo moobeelka ka mid ah, kafeega ka mid ah. kafee inuu cabo habeenkii waa ma fiicno. marka waxyaalahaas oo dhan iska yaree, horay u seexo. inta qofku uu seexdo waxay saameyn ku yeelanaysaa moodkiisa iyo dareenkiisa iyo waxa weeyaan tamartiisa. qofku ka hurdo badan yahay waa ka tamar badan yahay, waa ka maskax fiican yahay. marka haddii qofku xoogaa yara maaragtaa dabcan xoogaa hurdadu ku adkaato, meel fiican inuu wareego oo markaa hurdada waa yara degan way fiicanta. dad baa qaar music iyo waxyaalaha isaga seexdaa, laakiin aduu qaabka u seexan kartid waa muhiim. waxyaala kale oo stresska yareeya waxaa lagu sheegay inay joornaalka oo kale akhriska uga jeeda, ama joornaal noqdo ama buug ha noqdo inuu qofku akhristo. waayo maskaxda wax kale intay ku mashquuli lahayd kombiyuutarka ama wax weeyaan waraaqdan ayay ku mashquulaysaa. kombiyuutarka waxaa ka fiican waraaqda sababta xagga indhaha marka la fiiriyo. marka waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha stresska yareeya. waa shay muhiim ah dabcan. maxaan soo sheegnay marka? waa intaa cunto caafimaad qabta inuu qofku cuno, socod u sameeyo, meditation, inuu aad u qoslo, in dadka kale la xiriiro, inuu sameeyo hurdo fiican oo inuu seexdo hurdo fiican, akhris, intaaba. marka si guud qofku caafimaadkiisa iyo waxa weeye wuu la socon karaa. exercise inaad samaysid, inaad hurdo fiican aad seexatid, in waxa weeye dadka bulshada ah xiriir la samaysid oo aad dadka dhex gashid sheekaysigooda. waxyaalahaas oo dhan dabcan stressku Soomaalidu aad buu ugu soo badanaya. Soomaalida qurbaha ku nool aad buu qofka ugu soo badanaya. intaan aan sheegnay haddii waxaa aaminsanahay qofku uu sameeyo in dabcan ay dhici karto in wax isbedel fiican uu dareemo, oo dad xitaa heer waxay gaaraan dadku ay iska soo tuuraan buundooyinka, dabaqyada. laakiin waa la xakameyn karaa stresska. It can be managed. stressku waa buuq maskaxdaada ku furan ilaa heer qofku uu waashade, oo dad badan xitaa qurbaha laga soo celiyey, qaar xabsiga galay. wax sahlan maa nolosha keenaysa iyo jawiga. qofka ag bedelashana way fiican tahay, qofka inuu ka ag bedesho meesha, inuu ka ag bedelan karo stresskiisu u fududaado. dadka qaarkood qaar baa kiniiniyey waxyaalahaas qaata, qaar baa caafimaad dhakhtar u taga. laakiin inta aan soo sheegnay oo daawada ka baxsan haddii qofku uu sameeyo laga yaabaa in isbedel fiican uu ku yimaado. haddaad fadlan nagu cusub tahay channelka, haddaad ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar,
fiidiyowga share dheh, sidoo kale like ta, hana nagala bakhaylin. Sidaas iyo nabadgelyo.